wasaaradda xanaanada xoolaha ee dowladda Puntland ayaa agab ku aadan kaydinta biyaha xilliga jiilaalka ka qaybisay deegaano ku xiran gobolkaasi Cayna sida warkan uu nooga soo diray gobolkaasi wariyahayaga Saadaan wasaaradda xanaanada xoolaha ee dowladda Puntland ayaa deegaano ka tirsan gobolka Cayn gaar ahaan deegaanada xadhanka ee soo joogto gaarsiisay agabka lagu kaydiyo biyaha xilliga jiilaalka oo ka samaysan booyada balaastikada waxaana agabkaasi wasaaraddu ku wareejisay dadka reer guuraaga ah ee gobolka Cayn agabkan ayaa waxaa gobolka Cayn soo gaarsiiyay suduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Cayn Saardid Ismaaciil Weerax waxaana halkaasi uga horreyn ka hadlay madaxa wasaaradda xanaanada xoolaha ee degmada Buuhool Cabdirashiid Axmed Raab oo aan ku bixinay deegaanka sida xararanka fariyeeyay oo saarta xanaanada xoolaha ee deegaanka sida xanaanada goobta cayn soo gurtay haa haa waxa ay leedahay deegaanka soo gurto hanta kalana bara saabka meel magacaabo ee sadexda xanaanada ku soo gaaray aniga ma dhihi xanaanada xoolaha ee degmada ku wadaana ah suduuhi baan keenay xanaanada xoolaha ee gobolka waan la joogaa waxaan u mahad celinaynaa wasaaradda xanaanada xoolaha ee Puntland wasiirka caafimaadka dhammaase nala shaqeeyeen ee gobolka uga shaqeeyeen ee deegaanka uga shaqeeyeen nala shaqeeyeen way ku mahadsan yihiin hawsha ay gobolka u qabteen dadka ay u keeneen oo dhaqatada maanta ay soo xiseenna waxaan doonaynaa in insha allah uga soo kordhiyaan maalinta iyo laba iyo saddex iyo afar iyo toban waxaa ku wafan laakiin waxaan u lahaan garan waxaan ka karo ka cabsanaynaa annagu waxaan nahay aniga iyo suduubii gobolka aan waa joognaa dadkii deegaankan odayaashana way joogaan maantood waana gaarsiina waa ku wareejinay haantu bismillaahi raxmaan marka ugu horreysa booyadani waa booyada waxay ka mid tahay booyadaha aan wantamiska ahayn ah kuwa dhaxalkalka waxaanu keenay beesha xaarani oo ku taala Saddam Abdullahi Abdi, SBC TV, Buhole.